assalaamu calaykum waraxmatu ullahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga markii laga baxo salaada mahrib iyo salaada subax waxaan in badan maqalnaa iyadoo in badan oo ka mid ah dadkii masaajidka kusoo tukaday ay ku celcelinayaan adkaartan soo socota laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وحيكو عليان تنجر هدبا مخي اخريان أتكارتاسي تاس مخي تهي سرتا كدوغان اددك اددك بدنكود ايسن اوغين ومحي اي muxuuse alle subxaanahu watacaala addoommadiisa ku sameeya markay akhriyaan kaadkaartan kadib waxaan dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan idinkaga jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa daawasho wacan balse ka hor inta aanan bilaabin haddii aada nagu cusub tahay fadland ha iloobin janalka inaada subskribe saarato si aada inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga وحير نبينا محمد عليه الصلاة والسلام من قال قبل أن ينصرف ويثنى رجليه من صلاة المغرب والصبح، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عشر مرات، كتب الله له بكل واحدة عشر حسنات ومحى عنه عشر سيئات، ورفع له عشر درجات، وكانت له حرزا من كل مكروه، وحرزا من الشيطان الرجيم، ولم يحل للذنب ان يدركه الا الشرك. وكان من افضل الناس عملا الا رجلا يفضله يقول افضل مما قال. وحير النبي صلى الله عليه وسلم، qofkii ka hor inta uusan kasoo laaban salaada mahrib iyo salaada subax oo isagoo weli u fadhiya fadhigii ataxiyaadka oo aanan weli hadlin toban jeer yiraahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir wuxuu alla subxaanahu watacaalaa mar walba oo uu sidaas yiraahdo u qoraa toban xasano wuxuuna ka tiraa toban sayi-o wuxuuna darajooyinkiisa kor ugu qaadaa toban darajo waxayna u noqonaysaa mid ka ilaalisa wax walba oo dhibaya waxayna ka ilaalinaysaa shaytaanka dembi uu galana kuma halaagsamo markii laga reebo shirkiga wuxuuna noqonayaa qofka dadka ugu camal badan markii laga reebo qofkii intaas kasii badsada oo yidraahda in ka badan intii uu yiri riwaayaddan kale waxaa ku sugan qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam man qaal laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulk walahu lxamd يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عشر مرات على اثر المغرب بعث الله له مسلحه يحفظونه من الشيطان حتى يصبح وكتب الله له بها عشر حسنات موجبات ومحى عنه عشر سيئات موبقات وكانت له بعدل عشر رقبات مؤمنات وحوير رسولك صلى الله عليه وسلم قفكي طبنجير سلاد مخربك كدب أهدا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وحوالله سبحانه وتعالى أصدر ملائكه بيسا كوا سو شيطان كإلا كوا بريستو وحنا الله سبحانه وتعالى أقرَى تبا حسنا او جنكو هليو وحنا كترى ك سيئ او او ك لها قف توبن ادون او مؤمنين اه حريه اجر كيسا او كاله وقال النبي صلى الله عليه وسلم يتعاقبون فيكم ملائكه بالليل وملائكه بالنهار ويجتمعون في صلاه الفجر وصلاه العصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسالهم ربهم وهو اعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون واتيناهم وهم يصلون wuxuu <mucho> yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa dhexdiina isku kiin beddela malaa'ig habeenkii idinla joogta iyo malaa'ig maalinkii idinla joogta waxayna malaa-igahani kulmaan salaada subax iyo salaada casirka kadibna waxaa samada aada kuwii idinla baryay markaas buu alleh subxaanahu watacaalaa isagoo ooga ogaal badan weydiiya ka warrama addoomadayda sidee baad ooga soo tagteen markaas bay odrhanayaan waxaan kasoo tagnay iyagoo tukanaya waxaana u tagnay iyagoo tukanaya wuxuu alle subxaanahu watacaala leeyahay malaa'ig ku wareegta waddooyinka kuwaasoo raadiya meel alle lagu xusayo subxaanahu watacaalaa haddii ay arkaan dad alle xusaya subxaanahu watacaalaa waa ay isku sheegaan iyagoo dhahaya halumuu ilaa xaajaatikum u kaalaya wixii aada raadinayseen markaas bay isku hareereeyaan oo garbahooda ku daboolaan ilaa iyo samada markaas buu alle subxaanahu watacaalaa isagoo ooga ogaal badan weydiinaya maa yaquulu cibaadii maxay leeyihiin addoommadayda markaas bay dhahaan ilaahayow way kuu tasbiixsanayaan wayna ku weynaynayaan wayna kugu xamdinayaan wayna ku ammaanayaan markaas buu alle subxaanahu watacaalaa ku oranayaa hal ra-owni miyay i arkeen markaas bay dhahayaan maya wallaahi kuma aysan arkin markaas buu alle subxaanahu watacaalaa ku oranayaa kayfa low ra-awni ka warama hadday i arki lahaayeen markaas bay dhahayaan hadday ku arki lahaayeen aad bay cibaadada ugu sii dadaali lahaayeen aad bayna ku ammaani lahaayeen wax badan ayayna ku tasbiixsan lahaayeen markaas buu alle subxaanahu watacala ku oranayaa famaadaa yas'aluun م ويد ويدي مركز بين الهيان وحي كويدي جنة ذا مركز بوالله سبحانه وتعالى كؤرانيه وهل راوها مي اركان ذا مركز بين مي والله اله يوم اي سن اركن مركز بوالله سبحانه وتعالى كؤرانيه فكيف لو راوها ka warrama hadday arki lahaayeen markaas bay dhahayaan hadday arki lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwo aada ugu dadaala oo aada ku weydiista aad bayna u sii jeclaan lahaayeen markaas buu alle subxaanahu watacaala ku yidhaahdaa fa minma yatacawaduun maxay iiga magangalayaan markaas bay dhahayaan waxay kaaga magangalayaan naarta markaas buu alle subxaanahu watacaalaa ku yidhaahdaa wahal ra-awhaa miyay arkeen naarta markaas bay odrhanayaan maya wallaahi ma aysan arkin markaas buu alle subxanahu watacaalaa ku odrhanayaa kayfa low ra-owhaa ka warama hadday arki lahaayeen markaas bay odrhanayaan hadday arki lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwo si aad ah uga sii carara aad bayna uga baqi lahaayeen markaas buu alle subxaanahu watacaala ku oranaya fa ushhidukum aannii qad qafartu lahum waxaan idinkugu marqaati gelinayaa in aan u dambidhaafay adoommadaydaas i xusaya kadibna malag ka mid ah malaa'igta ayaa oranaya waxaa ku dhex jira hebel iyaga kama tirsana wuxuu u yimid xaajo kale markaas buu alle subxaanahu watacaala odranayaa hum ul julasaa laa yashqa bihim jaliisuhum fadhigoodu waa fadhi uusan ku hongoobin qofkii la fadhiistaa ma jiraan dad intay meel fadhiistaan alle xusaya subxaanahu watacaalaa ilaa xaawaxaa hareereeya malaa'igta waxaana dabooleysa naxariista alle subxaanahu watacaalaa sakiino iyo deganaan ayaana kusoo degta wuxuuna alle subxaanahu watacaalaa ku xusaa malaa'igtiisa dhexdooda waxay masaajidu leeyihiin awtaad ama dad dikriga alle subxaanahu watacaala ku nooleeyaa waxayna leeyihiin julaso ama saaxiibo malaa'igta ka mid ah haddii ay maqnaadaan waa ay weydiiyaan haddii ay xanuunsadaanna waa ay soo booqdaan haddii ay dan iyo axaajo qabaanna way u kaalmeeyaan waxaanasidaaswariyay xaakim ألنا وحيد سبحانه وتعالى الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحونه بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم kuwa xambaarsan carshiga alle subxaanahu watacaala oo malaa-igta ka mid ah iyo wixii carshiga hareerihiisa ahaadayba waxay alle subxaanahu watacaala ka nasahaan nuqsaan walba alle ayayna subxaanahu watacaala u mahad celiyaan mahad celin isaga u qalantaa si dhab ah ayayna alle u rumaysan yihiin subxaanahu watacaala waxayna alle subxaanahu watacaala ka bariyaan in uu u dambi dhaafo muminiinta iyagoo dhahaya rabbanaa wasiicta kula shayin raxmatan wa cilma ilaahayow u dambi dhaaf kuwa, kuwa ka towbad keenay shirkiga iyo macaasida qaadayna waddadii aada ku amartay in ay raacaan wadadaas oo ah islaamka ilaahayow naarta jaxiimo iyo ahwaasheedana ka badbaadi سدس اي ملائكة اجد دعيان مؤمنين تا فاللهم جعلنا من عبادك الذاكرين الشاكرين لنعمك المحفوظين بقوتك وحفظك المغفورين لهم برحمتك يا ارحم الراحمين هذا والله سبحانه وتعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته